taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo qabteen madbacado sida ay sheegeen si sharci darro ah ku daabacayay buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka, kuwaasi oo sida la sheegay daabicisteeda ay ruqsad u haysatay hal madbacad oo Muqdisho ka howlgasha. Afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Kabtan Sidiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta uga waramaya howlgalkooda. Hoggaanka baarista dambiyada ee CID da ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka duulaya ashtaka dacwo ah oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada haydaha iyo tacliinta sare iyo kambaniga Bader oo isagu lahaa qaatayna ruqsadda daabicista ama badinta bugaagta manhajka ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidanka baarista dambiyada CID-da ka duulaya faritaanadaas iyo codsigaas iyo amarada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Waxaa jirtay in koox shirkadda Bader ay qaadatay ruqsadda lagu badinayo manhajka sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyrightka shirkaddii qaadatay ruqsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qaranimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan si sharci darraana u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan sida wasiirku uu sheegayba in buugaagtaas lagu qaybiyey si iskaa ah ama free ah oo aan qarash ahayn ayay wasaaraddu siyaasadda wasaaradda ay ku bixisay, sida wasiirkuba uu noo sheegay in sanad buugaagtaas lagu qaybiyo si qarash la'aan ah, iyagoo intii ka faa'iidaysanaya ayay buugaagtii qaateen koobiyeyeen. Waxaan u digaynaa iskoollada la sheegay in buugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qaybiyaan sii iibinaya, iyagana waxaan ugu digayn falka noocaas ah ka waantoobaan. Waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas, cid walba ay kusoo caddaatana markhaati loo helana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awooddu u leh si ay cadaaladda loo mariyo. Sidaasoo kaleeto baabuurkaas waxaa ku raran exhibitkii alaabtii maanta laga soo qabtay goobta oo ah agabkii loo isticmaalayay in lagu badiyo, iyo eedaysanayaal ahaa kuwii milkiilayaasha u ahaa iyo kuwii gacanta ku haya, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda la horgeyn doonaa. Waa markii ugu horreysay ee taliska booliska Soomaaliyeed ay sheegeen in sharciga koobiga ama xuquuqda daabacaadda ay u soo xiraan dad la sheegay in ay ku xadgudbeen xuquuqda daabacaadda, waxaana sida caadiga ah Soomaaliya caadi ka ah in la ilaalin sharciga koobiga. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.